gudahan caasimada Soomaaliland ee Hargeysa waxa laga dareemayaa u diyaar garowga munaasabada qaran ee 18 May oo ku beegan markii Jamhuuriyadda Soomaaliland dib u soo noqotay xurmadeeda 1919kii 18 May oo laga joogo muddo 27 sano ah suuqyada waaweyn ee caasimada Hargeysa waxa indhaha u qabanayaan bulshada kala duwan oo u diyaar garowaysa munaasabada 18 May waxana shacabku isugu jiraan kuwa iibinaya calanka Jamhuuriyadda Soomaaliland halka qaar koodna ay iyaguna iibsanayaan waxana halkaasii ka hadlay qaar kamid ah shacabka caasimada Hargeysa oo dareenkooda cabiray sida ay ugu diyaar garoobayaan munaasabada qaran ee 18 May waxana hadaladoodii kamid ahaa dareenka imid aanu baahindisay inaan maadaama markii hore ku suuqa ku ganacsan jirnay oo iibin jirnay imikana bartan aan laga aqoon aanu baa ka hasaasay alxamdulillaah waba laga dalbaday dumarka waxaanu diyaariyay shalmadihii waxaanu diyaariyay duruucdii aad iyo aad baan ugu diyaar garoobay idimeyga wax allaalay wax naga maqan ma jiro duruucdii waanu keenay toobkii waanu keenay iyagoo wiila waan haynaa ayu nooc iyagoo wiila waqtisay imika halkaasan kasoo qabanaya wax allaalay waxay naga dhiman idideeda ma jiro waxaa la idin may waa aad iyo aada lagu soo dhawaado dadweynaha jamhuuriyadda soomaalila waxaan farayaa inaynu xusno gudo iyo dibad iyo dalkaba waxa weeyaan waa xus qaaliya mujaahidiintii maanta waa maalintii aynu farxaddeenna aynu muujinay marka aad iyo aad reer soomaalila waxaan farayaa in aynu muujino qadiyadeenna maanta calankan qaaliga ah ee idin may rag badan baa ugu galay rag badan baa u soo halgabay rag baa u indhabeelay rag baa u laxoogbeelay aad iyo aad baan u socon aad iyo aad baan u xuseynaa sideedii idin may aad iyo aadna sanadkan weliba si xamaasad leh ayaan u dabaaldegaynaa